الكافرين يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائب أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليبهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي وافقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا وأقربوا للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم اثني عشر نقيبا وقال الله إني بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدر ايال اي مروين دعالة ادون كمال والباد كجوكتان وان دريميا ان لفر فربادان ايغا موقتو لكن يل كدد الا اي قاعدة واغا برنامج كان وحا او كساب سيسان يهي كولمدا اسدبجوغا دقدقا اه فيلا صوماليا يا ارينتا مدحوين مختار روبو علي ابو منصور مدحوينها الجمهورية دبركيسان اي ميلان وأن ربنو ماشا أي وحمرايان إن أن إذنك حقب ترنو سياد أولا سعطان سياسة دسرا سبايني سيجيس كافريكا قدوميها بارلمان كدولة فدرالك سوماليا أمباشتر محمد مرسل سيدا آد وضع أركتين وحاو قرونك عادن عدي مقالة مقدشو إتشمهورية دميلان وكسو دقي مالينتي شلايا حيد دبعا سوريدي سواد أركتين sidoo kale markaysay Abdi Aziz Hassan Mohamed Laftagren isaguna magaalada Muqdisho ayuu jooga oo ka soo dagay isla markii Mohamed Mursal uu ka yimaaday dibadda xalay kulamo ayaa la yeeshay isla markaana kulamadaasi intaanay macnihii inta kulankaasi xalay uusan dhicinna wasiirka cadaaladda dawladda federaalka Soomaaliyeed ambasht gaashan la sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayaa digid sameeyay digid xildhibaanada siyaasiinta digil mirifle dhamaan waa loo digay waxaana maanta ay tahay in ay ku kulmaan guriga gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ee ku yaala Villa Hargeysa wax kale oo loo kulmayo digil iyo miriflow ma jiro kulankan digil iyo miriflaha uu dhan yahay lafta gareen iyo maxamed mursal ay ugu weeyihiin xildhibaanada digil iyo mirifle midna aan maqnayn
waxaa loo fariisanayaa saakay arinta madaxweyne Mukhtar Ruubo oo in badan soo jiitamaysay. Sida aan sheegnayna, madaxweyne Mukhtar Ruubo dhankiisu ay ka soo dhammaatay shuruud dambe oo macnihii loogu noqday aanay jirin, haddii dibadda ay ahaan lahayd iyo haddii ay noqon lahaydba. Ma arkayse macnihii siyaasadda inooga har ama waxaan fuli iyo waxaan fuli. Waa laga soo quustay bartiisu istaagay markii ugu dambeysay, saasaan isu sheegnay. Kulanka maanta dhici doona cawadana waa uu jiraa. Marka digil iyo mirifle waxaa looga fadhiyaa Maxamed Mursal iyo lafta gareen ay ugu weeyihiin in arinta madaxweyne Mukhtar Ruubo war cad ay ka soo saaraan. Haddaan nahay bahda warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaana Southern Media Corporation loona soo gaabiyay SMC, waxaan idiin sheegnay maalmo ka hor in 2010 iyo wixii ka dambeeya arinta madaxweyne Mukhtar Ruubo ay tahay in meel la saaro. Sidaasaan idiin sheegnay sida qorshaha uu yahay, haddii iska daba wareeg iyo munaafiqad kale iyo makri uusan imaanin. Waxaan rajaynayaa taariikhdu macnihii 2012 inaysan ka badnayn. Mar hadday sidaasi tahay, waqtigii annagu aanu sheegnay in arinta Mukhtar Ruubo si weyn meel loo saaro iyo deydka aan sheegnay, waxaad moodaa inay isi soo shabahaan. Mar hadday saas tahay, digil iyo mirifle waxaan u sheegaynaa bal inay isha ku hayaan Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis lafta gareen oo labada ugu weyn oo loo xayirnaa ah, iyo xaabo kaloo dhib badan oo iyaguna ma arkaysee macnihii aamusan magacyadooda, laakiin mar walba macnihii sida lafta gareen iyo Mursal aan loo qaadqaadin, laakiin dhibaato badan ku haya digil iyo mirifle, dhibaato badan ku haya madaxweyne Mukhtar Ruubo oo isqarqarinaya laakiin sagaal wajiilayaal ah oo kursigaas kaliya u daranna way jiraan. Marka sidaasi daraaddeed, ducadu waa xaggiinni kolley. Saakay hadda waa subax, annagu waxay noo tahay 7:40 oo hal daqiiqala, Soomaaliyana waxay tahay sida aan rajaynayo ama goorsheegtada Jamhuuriyadda Barakaysan ee Mainland 8:39 iyo 40 bay kusii socotaa. Marka kolley 10 subaxnimo iyo wixii ka dambeeya ayaa loo ballansayay, inkastoo ballan Afrikaan, haddii Afrikaanka inta badan annagu nala ballamiyo saacad iyo laba aan dib u soo dhacno, haddana 10 subaxnimo iyo wixii ka dambeeya ayay digil iyo miriflaha ballansan yihiin. Annagu sheegid baan leenahay, kulanka ma qabsoomaya mise ma qabsoomaya annaga mana lagu canaanan karo. Annaga warbaahinaan nahay, wixii jiraan idiin sheegaynaa sida qorshaha uu yahay, wixii la dejiyey. Haddii uu baaqdana aniga igama baaqan oo anigu ma baajin. Haddii uu fulana annagu ma fulinin oo ma arkaysee, laakiin annagu sheegisaan leenahay, warbaahinaanaa siraha hoos inaan soo macnihi qufnaan leenahay, isla markaana aan idinla socodsiino. 15 bisha magaalada Baydhabo ayay aadayaan dhammaan ragga macnihii digil iyo miriflaha qowmiyadda Mainland matalaya, sida ballaanka uu yahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed maanta, waxaan rajaynayaa Isniin berri oo salaasada ah, ayaa guddoomiyaha baarlamaanka lagu wadaa in uu kala fadhiga uu kala diro, macnihi in uu soo xiro macnihi maalinta berri ah. Balaanka schedule-ka waxaa ku qoran in Maxamed Mursal baarlamaanka uu kulmiyo, markaas kadibna macnihii baarlamaankii macnihii uu soo xiro, haddii wax kale aan isbedelin. Laakiin annaga intaan ognahay waa sidaasi. Marka insha allahu tacaala, maalinta berri ah waxaa iyaduna jirta baarlamaanka in macnihii uu soo xiro Maxamed Mursal. 15 bishana in xildhibaanada Mainland dhammaantood ee magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Jamhuuriyadda Mainland iska xaadiriyaan. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, haddii dhammaan qowmiyadda Mainland intii matalaysay madaxweyne Mukhtar Ruubo arintiisii maanta ay u fariisanayaan iyagoon midna aan ka maqnayn, ma arkaysee caawana ay ku darayaan arintaasi gorfeynteeda, oo wafdi qadar ka socdana maanta xamar ay joogaan,
oo arintan macnihii aad pressure u saaraya digil iyo miriflow iyo soomaalida wanaagga jecel. Su-aasheena waxaa weeye, maxaa ka soo bixi doona nimankaasi magaalada Muqdisho ku kulmaaya? Macnihii ma laga filan karaa hadalkii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu yiri kulankii hadda kahor ay qaateen digil iyo miriflow guriga Mursal iyo guriga Jawaari ay ku qaateen ahaa digil iyo miriflow? Ma waxaanu kuraas iyo xilal weydiisan karnaa? Macnihii dadka Mayland annaka oo walaalkeenna Mukhtaar Robow bartaan xamaranna loogu keenay, haddana isagoo inta jooga leh intaan baxno maan gobolkii laga soo qabtay dadka codad weydiisan karnaa? Bal maan dib isugu noqonno hadalkii Jawaari uu yiri in lagu camal fali doono oo madaxweyne Mukhtaar Robow xildhibaanadan muddada 3 sano ku dhowaad macnihii agtooda ku xidhnaa, bal in aysan baydhaba aadi doonin ilaa iyo Mukhtaar bannaanka la keeno in ay noqon doonto arrinta, iyo in wejiga ay iska fiiqi doonaan mar kale, ay u dhaqmi doonaan sida Talyaaniga uu yiraahdo fumatore senza fuoco e come buttana senza casa, sigaariya cab oo aan birkee ama jinsiigar wadan ama taraq wuxuu la mid yahay sharbuuto guri la'aana. Ma saasay noqon doonaan wejiga intay soo fiiqdaan? Madaxweyne Mukhtaar Robow oo magaalada Muqdisho walaalkood ku xiran, miyay baydhabo codad u raadsan doonaan iyo kuraas? Mise way xishoon doonaan? Oo macnihii Mukhtaar Robow madaxweynaha xaqa ee Mayland oo bannaanka jooga ayay baydhabo aadi doonaan? Labada su'aalood ayaan isweydiin doonaa. Laakiin digil iyo miriflaa waxaan u sheegaynaa sida ciyaartii xalay Ingiriiska iyo Talyaaniga aad u fiirsanayseen oo kale, waxaa idinkaga muhiimsan kulankaasi magaalada Muqdisho ka dhacaya haddii uusan baaqan makri iyo dibindaabyo kale, haddaysan qolo kale keenin, kulankaasaa loo baahan yahay sida ciyaartii Ingiriiska iyo Talyaaniga inaan isha ugu wada hayno, kadibna ee wixii ka soo baxa inaan wada aragno. Haddii Mukhtaar Robow iyagoon baydhabo aadin ay soo dayn doonaan, ay xishoon doonaan, iyo haddii madaxweyne Mukhtaar Robow isagoo godka ku jira haddana digil iyo miriflihii ay dhihi doonaan dib inoo doorta, walaalayaal, labadaasaan hortaala maanta. Marka intaasaan u soo galay, macnihii dhafar baa iga muuqda. Insha Allah jimcaha madaxweyne Mukhtaar Robow ka rabnaa masjidka Carabta. Sidaas waa la rajaynayaa. Isaga dibad wuu diiday walaalkaasi Salmaan Wata, dibad waa uu diiday, waa laga quustay, dhibaatana ma samaynayo uu yiri. Macnihii aabo nabadeed baan ahay. Marka meel aan baydhabo ahayn oo shir jaraa'id uu ku qabanayo, horta isagu ma jirto, waa lagu daalayaa haddaan la iskhasbaynin. Marka insha Allahu tacaala ducadana waa xaggiinni, laakiin annaga intaasaan idinla soo gaaraynay. Haddii dhafar badan uu iga muuqdana life jacayl ma ahan, balse laakiin inaan wax idinla wadaagno oo warka aynan la seexan. Marka qofkay subax u tahayna subax wanaagsan, qofkii habeen ay u tahay habeen wanaagsan, qofkii galab ay u tahay galab wanaagsan. Halkaasaan isku dhaafi doonaa qodobadan kuu dulmarayaa. Maxamed Mursal shalow soo degay, Cabdicasiis lafta gareen wuu joogaa, mas-uul digil iyo mirifla amaqan ma jiro inta qowmiyadda Mayland matalaysa. Xalaytoole kulan horu dhaca ayaa ay yeesheen Mursal iyo xildhibaanada arrinta Mukhtaar Robow. Sidoo kale maanta waxaa loo ballansan yahay 10 subaxnimo wixii ka dambeeya goor sheegtada jamhuuriyadda Mayland, Mukhtaar Robow digil iyo mirifla inay u kulmaan, ama inay dhahaan ninkan waa hana loo dilo, ama inay dhahaan hana loo jarjaro baangada loo qaato. Ma arkaysee macnihi hal mar digsiyana loogu rido? Macnihi aan maraqiisii qof walba aan fiitano, ama inay dhihi doonaan walaalayaal, macnihi intaan dembi walaalkeen aan ka galnay ceeb iyo sumcad dil nagu filan, waana lagu wiirsaday walaalkeen annagoo wadna baydhabo aan geyno, heshiisna waa lala galay, inay dhihi doonaan, iyo inay dhihi doonaan meeshiisi weligiisa ku jiro, annaga kuraasteena noo cadcad annagu ma naqaano.
marka taasaan eegi doonaa dadnimadooda. Xoogoo dirgagan baan ahay, qof safar ku jirayaan ahayna ila yaabin xoogoo dhafar hadduu iga muuqdo, laakiin warkaasaan idinla soo gaaraynay. Haddaannahay warbaahinta s m c, wixii ku soo kordhana walaalayaal, oo xaqiiqada ku fadhiya, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Biidni illaahi baari, had walba sida xaaladda ay tahay, inta ilaahay uu naga ogeysiiyo, waxa weeye waan idinla wadaagi doonaa, ma idinka ma sugayno, mashquul walbo aannahay biidni illaahi baari. Marka caawa iyo maanta kulankaasaa jira, beritoole waxaa lagu wadaa mursal inuu kala fadhiga baarlamaanka uu soo xiro, 15 bishana baydhaba inay aadaan xildhibaanada digli iyo mirifle. camalkana ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebbe uu arkayaa, sahaydana badso, safarka waa u dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. walaalayaal, guud ahaan soomaali, gaar ahaan dadka aan ka dhashay ee mainland oo qowmiyadda ugu badan ee soomaalida ah, haddii qof shacaba aniga wax iga tirsanaayo safaraan ahay, waxaan rabaa in macnihii uu icafiyo. haddii qof aniga ii gafay ama i caayay ama si kale macnihii laabta igu qabtay, si dadban iyo si toosa adduun iyo aakhira cafis weeye. maqsadkeennu ma ahan inaan macnihii qof cayno ama aan u gafno. laga yaabo dadka qaarkii nin siyaasi ah oo isagu macnihii la dhashay ama ku qaraabo ah taageeraya inaan macnihii wax ka sheegno, laakiin siyaasigu waa walaalkay, waa walaalka, waa keygi, waa kaagi. siyaasi shacabku uu ka baxsan yahay hadduu khalad samaynaayo danta guud, kaasi la dhaafi maayo. haddii wanaag uu samaynayana waan ammaanaynaa, sida cabduqaadir siidii iyo madaxweyne mukhtaar roobow iyo shaati guduud iyo ustaad cismaan oo kale. marka macnihii qofkii si gooniya aniga macnihii wax iiga tabanaya oo macnihii ii gafayna cafis waaye. laakiin hawshan saxaafadda, shacabka iyo siyaasaddana haddee sharciyaa ka yaalla ummadda in runta loo soo bandhigo. marka insha allahu tacaala, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, haddii nala kala qaato ballantanada waxaa weeye idama leh jannatul firdowsa. aad baan idiin jecelahay inta qadiyadda leh ee qowmiyadda mainland. firdowsa.